وتكد كرسطي أرت واق واق مكايرت وحن واضياشي الصوماليات وحن كور هذا دول كوس مقولي هاي وحصل له قولي وحن كور أرحل تشيبيني وأنت وير محايز قفل بقى فيديو عن أركام محيص ورون كرا محوص نيدي سكسود عيسى هذا وقت كانوا اللي تاني يا يتوبي وحن كور وحن الصمين ساي marka ay ku dhex degto oo badana qaato oo ruka qaato oo waxan ku raaday shacabkeedu waxan ku soo rarto maxay ku sameyn kartaa shacabka reer Soomaaliland weyn san aqbalin waxyaabaha noocan oo kale taa wadad masakiina waxan ku raaday jidka laga qabsaday oo maray waa xuduudka wajale muqaalkan walaahi runtii caloosha ay xanuuntay waa iyadoon isbuuc waxan ku raaday oo sanxiis ka soo wareeyeen markii waxan ku raaday badda Soomaaliya loo siiyay iyo waxan sameynayaan قفل بو فيديو غدا ودا ما قفل بو وحان اركا ايه مخو فيلان كرا خوش ليه وحان يوح كدرن با سو سودا شعب كري سوماليلان وين الحكومه داسي فعن او مظاهرادان مصبيحي وين اسك سو ساران وحان او كليتو لما داوان كرو وين تو وير مانت لكن بري ما حفلسا بركي لو وخو غيستو لو قاغا لاقاتو بدا لاقاتو waxaan kula adeeg lagu dhax jiro lagu dhax dego maxay sameeyneysa Ethiopia waxaan iyo wax ka daran bay sameeyneysa bal daawo warag meshan siyaasi Soomaaliyeed oo dalkan iyo dadkan waxaan ku runahay ma jirto waxa weyn dhamaantood oo wada caaqaatayaal waxa ka fikirayaan maalmaha siir inteer ay joogan clear